بسم الله الرحمن الرحيم دعوه يقصد وضع ايرو تي في يو برنامج كني قيمه لها اف اي اك اف اي اك الا بو حن كغه لنا ان لوقده غونكا افك الصوماليغا يو دقمده الصومالي ان مانتا وحن كه لنا دوله يرهدو غرسوركي هوره الصوماليدا ان غرسوركي هوره الصوماليدا وحجر جيري ان تكورد ان ددكه قاركي لتكور جيري marka waxaan isbarbar dhigeynaa takooridii shalay iyo tamaanta in barnaamijka waxa ila wada in suxufiya brone oo de ataqalano ala suxufiya brone kusoo dhow bismillaahir rahmaanir rahiim salaam aleekum warahmatullaahi wabarakaatu argal wanaagsan barnaamijkeenan af iyo aag runtii oo ah barnaamij mugweyn taxanana ah kaga hadalno afka goonka iyo degalka iyo deegaanka Soomaaliyeed ayaan maanta waxaan kaga hadli doonaa qayb ka mid ah garsoorkii hore ee Soomaalida xubin aan ugu magac darnay takoorid dadkii hore ee la takoori jiray ee garsoorka uu ku dhici jiray ee xaaladay ku sugnayeen iyo isbarbardhig dadka maanta Soomaalida nool ee intee ay soo jiraan ayaynu kaga hadli doonaa marka waan dhawaad waa tahay daawadayaal in waxaad naga daawan doontaan alaabo waxaan idin xasuusiyaa inaad naga daawan kartaan ee website-keena irotv.com iyo social media sida Facebook ka Instagram ka iyo X ka inta waa naga daawan kartaan in aanu soo noqdo in garsoorkii hore in waxa jiray toddoba nooc oo dadka loo takoori jiray in bal intaan horta u gelin takoorid macnaheedu waxa qaabid miya mise waa la xiray runtii garsoorka barnaamijkeena garsoorka waa barnaamij aan horay u sheegay mugweyn waxaynu ka hadli doonaa qaybaha garsoorka iyo sida garta loo qaado ayaynu kaga hadli doonaa maanta waan u soo socdaa maanta laakiin waxaan dul taaganahay qodob ka mid ah qaabka garsoorka loo yacni loo xalliyo marka takoorid waxa weeye waa ciqaabid waa qof diiday awaamiirta iyo xeerka iyo nidaamka iyo xeerbeegtida wixii ay soo saareen oo golahaasi yacni laga soo saaray oo dadka lagu dhaqayay waayo suwaaga hore waxa la oran jiray xeer la-aan waa lagu xoolooba meesha hadduuna sharci jirin dee dadku xoolay noqonayaan dadka marka takooridan waxa weeye waa ciqaabid waa in qof dadka la ciqaabo waayo qofka la ciqaabayo ama la takoorayo wuxuu sameeyaa falal xunxun oo joogto ah falalka xunxun ee joogtada ah marka si bulshada aynan ugu dayan ama aysan uga soo dhexbixin dad kuwaasi oo kale ah waa in la takooro oo ummadda iyo waalidiintu ay dayriyaan bulshaduna laga dhex saaro marka qofkaas wuxuu noqonayaa tuka cambaarle dad maqashay waa tuka cambaarle taasa marka takooridda halkaas ka timid haddaba toddobada nooc ee dadka loo takoori jiray iyo sababta iyo yey kala ahay bal noo sheeg toddobada runtii waa su-aal mudan sababta aan maanta u dooranay qodobkan oo qodobo badan oo kale oo mugweyn ay jiraan waxa weeye waxaa batay toddobada nooc ee la takooraya ama la ciqaabayay isla aynigooga dad la mid ah maanta oo noqday role model ama haldoor oo bulshadii maanta yacni dadkii la takoori jiray waa ummadda hogaamiyaba sida dhaqanka loogu tuntay iyo caadooyinkii wanaagsanaa iyo ehelnimadii ayaa horta ugu talagalnay qodobka koowaad qofka la takoorayo ama la ciqaabayo waxaa ka mid ah qofka loo yaqaano ama loo garto inuu yahay qof qaatil qoorgooya ah oo caadaystay inuu dadka dilo soo maad garan waa dhiigyacab ruux dhiigyacab ah hadduu shalay dadka ninka waran into qaato ama qolxad ama ableey ama jid gooye inta yacni meel galo dadka dila maanta waxaa soo baxay qof qori sita oo noocuu doono qoriga ama wuxuu doonaa ha weynaada ama ha yaraada ama tamuujad ha noqdo ama tamuujad waa bistoolada ama buntu kale ha noqdee maanta dadka ku dila marka horta qofkaasi mid buu ahaayo dhiigyacabka wuu takoornaa dilaabuu ahaa bulshada gabdhaha lama siin jirin dad kale ma soo dhabaysan jirin xoolaha iyo marka maaragtay dadku dee meelaha wanaagsan waa laga eri jiray oo dee duurgal buu noqon jiray marka dhiigyacabyo badana waxaa jira cararay oo meelo kala galay baa jira labo nin waxaa jiray la oran jiray saani oo xaraami ah waa ninka haweenka kufsada ama xooga kufsade iyo kufsadayaal markay wadar noqdaan waa kufsadayaal markuu qof yahayna waa kufsade wuu xoogay marka ninka gabdhaha eridhabanka wada ama dhaanka wada ama dee meel un dee hawlun ku howlan inta meelaha u gala xooga oo lagu cadeeyo ninkaasina bulshada waa laga takoori jiray waa nin loo dhisi waaye looma dhisi waayeen waa edeb daro raggii hore guurku qiimuu la lahaa
magacuna waa la ilaalin jiray laakiin qofka xun waligii waxa lagu xakameen jiray waa xeer sumad waa taa ku soo saddex waxa jiray nin liyaado tuug maariyo madoobeyay waa nin tuug ah maariyay oo madoobeyay waa kan wax kasta xada tuugu waa loor nooc tuug jeebkaaga baarta tuug yacni qalin kugu dhaca tuug dowladnimo kugu dhaca tuug gidaarada gala oo dadka inta bistoolad ama wax ku qabta soomaad garan kan wax walbuu xadaa marka waxaa la yaqaanaa tuug waxaa la yihahdaa maariyo madoobeeyey weeyaan marka waa nin aanan xishoon ninkaana dee wax walbuu qaadaya ninkaana maanta halkuu joogo diwaad gala kartaa waxaan ku xiga ninka la yidhaahdo beenlowga beenta waxa sheega beenta la yihahda beenlow madadaalo ah oo aan waxba aanan xeerin oo wax alla wixi afkiisa ka soo baxo sheegaya beentu marka waxay ka mid ahayd waxyaabamaanta waa fashion beenaaluhu maanta magac qurux badan buu leeyahay waa lasoo dhaweystaa wuu xasaawiyaa dadka hogol qeyr qabtu oga sheekeeya dowladnimu ka sheekeeya laakiin beenaalaha waaga hore wuxuu ahaa nin xun oo ummadda aan dhexdooda soo gelin afraka ma ku haystaa waxaa jiray nin liyaado diradiraale oo naano fuuf ah oo beelaha nabadda ah isku dira waa ka ugu daranba ha beelaha nabadda ah ninka isku dira ee kala dhex gala ee qoladaana wax u sheega qoladaana wax u sheega halkaa la isku madho yacni dhibaatooyin ka yimaadaan hadhowna qoomama ka timaado ninkaana waa nin waxaa kusoo haray lix ninka lixaad jidgooye ama qaatic dariiq wax la yihaahdo waa ninka safarada dhaca waa isbaareysta waa ninka isbaarada dhigta safarku wuxuu noqon karaa culimo wuxuu noqon karaa todobada nooco birmageydada oo aan ka sheekeyn doono ayuu safarka noqon karaa maanta dadka yani waxa weya jidgooye ninkan jidgooya u taalo halkaasuu joogaa safaradu dhacaa ama hasii socdaan ama hasoo socdaan ama haween ha noqdaan ama culimo ha noqdaan ama macalimiin ha noqdaan ama dhaqaatiir ha noqdaan ama maxas wax u joojinaya ma jirto ninkaana markii lagu cadeeyo waa la takoori jiray marka magaalooyinka ma soo galo dulka la joogo ma yimaado meelahaasuu meeraystaa ama waa la dilaa ama gaajo iyo haraad buu dhintaa ama dee qowleysato kalaa disha oo isagoo kale ah maantana shahaad baa loo doontaaba maantana ninka dee safarada dhaca waa ninka ugu mudan ninka ugu dambeeya waxa weeye ninka liyaado dowdarka dowdarku waxaa la oran jiray waagi hore ereyga qowle ayaa la isticmaali jiray qowluhu waagi hore wuxuu ahaa ninka xoolaha qasha waxaa jira nin aanan xoolo lahayn oo xoolo reera moolo oogu jiraan intuu usoo dhaco ka qashan ka qalanayo caruur yaroo maqal la joogta ka xadaya gabar yaroo maxaa layihahdaa xoolo la raacay meel u istaagaya waa xoolo qashe marka ninka xoolaha qalanayo wuxuu maanta lamid noqonayaa ninka dee hantida dadka boobaya ninka maanta dee siyaasiga ah ama xildhibaanka ah ee xoolaha yatiinta agoonta masaakiinta barakacayaasha xoolahooda ninka inta marada ugu dhaco ka boobayo kaasaa lamida marka qowle marka waa halkay ka timid qowleysato qowle waa qof markay wadar laga dhigana waa qowleysato ha marka toddobadan nooc weeyaan horta waxaa la takoori jiray toddobadan nooc marka dee adiga adaa kala soo dhexbaxayo kuwaan isleedahay in si fiican looga hadlaa mudan maya waxaa mudan waan arkay intaba maanta way joogaan aan isbaaristaha usoo noqono waxaa ku badan meelo fara badan gobollada soomaaliya magaalooyinka soomaaliya mar walba oo la baxay in stop jirto stopta ha ahaado stop nin wato dress ciidan ha ahaado ama nin aan wadan ha ahaado meelaha maamulada ka jiro askari isbaaradii waa askari waabaysto meelaha kalena waabasidii isbaaristahaas muxuu yahay xukunkiisa runtii sida halkan ku cad qofka haddii la takooro yani markaan ka hadlayno isbaaro iyo jidgooyo waa isku midki soo maaha haddii marka qofka la isla garto in la takooro bulshada laga dhex saaro qofkaasi xukunkii ugu adkaabaa ku dhacay waayo qofka haddii inta lagu xukumo in la xiro ama uu wax bixiyo ama maaragtay uu dee maalmo inta geed qodax lagu xiro yacni haddana laga soo furo waa qof rajo laga qabo laakiin qofka mar haddiiba bulshada laga dhex takooray oo waalidkii uu dayriyo oo hooyo aabii dayriyaan oo walaaladii aysan arki karin qofkaa xukunkiisa waa qof dhintay oo kale soomaad garan laakiin waagaasi shareecada islaamka ka hor dadka soomaalida xeerar adag ayay lahaan jireen marka ruux la takooray gayaan xataa ma yeelanayo qofkani
waatay waxa ka mid ah jiray in lagu xiro geed quraanjada geed ninka geedka quraanjada lagu xiray lama takoorin ninkaasi waxa la rabaa in la ciqaabo dabadeedna uu dareemo ciqaabti la mariyo dabadeedna uu ku soo noqdo reerkii oo halkaas nolol cusub ka bilaabo laakiin kan waxa laga saaray reerkii oo dhan marka ama bari ama bagax meesha doona loo diray galbeed iyo bari iyo wqooyi iyo koonfur meesha doona loo diray marka ninkani cid xataa maaratay ehel u noqonayso ma jirto okay takooridda laftigeeda waxay keen jirtay inuu qofka hayaamo uu meel kale dago uu reer kale noqdo qabiil kale noqdo soo ma dhici jirtay way dhici jirtay qofka marka la takooro taana way qodobada soo socda ay noogu jirtaa qofka markii deegaankiisa uu laga uu ka hayaamo oo meel fog tago wuxuu u tagayaa bulshooyin kale marka qofka waxaa la qiimeyn jiray hab maamuuska iyo habka u socdo yacni nin waxaa ku ninka hadduu yahay nin jeeni qaarsanoo ama hubsita ama dagaalyahan u eg waa la garanayay hadduu yahay nin madluun ahoo soo lumay oo yani ambad ah waa la garan jiray marka dadka uu u tegayay laftooda soo dhoweyntu waxaa ahayd in qofka halxiraalayaal lagu xiro si bulshada aana loogu sii dhexdiin waayo xeerarkan soomaalidana bay ka jireen marka qof waa la itixaamayay ilaa lasoo ogaado waxaa dadkiisa kasoo dhex saaray marka wuxuu ahaa qof dhulka meelahaas tag way jiraan rag badan oo dhulkooga kasoo carar qaar kufsadayaalaha jiray oo kufsi sameeyey kuwo waxaa jiray qaatila kuwo waxaa jiray diradiraala ah nooc walba way jireen marka meeshay tagaanba iyadana halxiraalayaal kale ayay la kulmi jiraan oo aan ka sheekayn doono waa gartay daawadayaal waxaa naga daawanaysaan waa iro t v waa barnaamijkeenii af iyo ag oo aan kaga hadlaynay garsoorkii hore ee soomaalida takooridda sida wax loo takoori jiray barnaamijkan maaha maanta keliya waxaanu soo wadnaa qeybo kaloo fara badan marka la socda waxaad kaloo nagala socon kartaan irotv.com iyo social media waa anigii iyo suxufiya brown oo idin leh barnaamijkan barnaamij laban intaan ku kulmayno diiradda ha la saaro sidii loo daawan lahaa